بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانا وناسان داوادان شيد قيمها قدر انت نغه مودنا وخا لا سو غاري وقتي دا و جيرتين وركا تي في غا قرن كسومان لد وركا وخا وديارا اني غو حمزه علي بلبل وركا كوبان وزير كريمها غوداي سومان لد يوفتي غو غامينايي علي محمد العدو بوخوش غابن كو جوغي غوبل كساحل ايا فافاين كبيي كولمدي غو دنبيي اي لا ييشن المسؤولين تا غوبل كساحل يكو دولدا وزيرك وزارة وحبرشة دي سومالة مروة سمسن عبد آدن وحي كقيم كشي مناسبة بلاران أو لغوسي سيكوتي هاي أردي دي دمايستي دوكسي كسره اي فارح ومار اي مغانا درقيسا سعوفين تاكاول كشا قوبل كاودل وحي سي بلاران وصودويين باقي وزيرك وزارة ورفافين تا دغان كي وعيقلين تا سومالة عبد الله محمد داري عكوسي وكوشي كي ان لو باهي هاي ان سعوفين تا سومالة اي تيقليان حير كصحافة دا نمبر كيسة تطبع لباطنات مجالين تسويا لأنزنام وحيسي بلارو سودوين سيبا دقما دارب سيو وعقبت كحكومة دا سومان لديكو هادنين عارمها بلشادا دقالها هي سياسة دا انتا سواقار كمي دا قوضو بدي وركمي كانو ديار قروبا إسا قوفيتسان وزير كريمها قده سومان لد علي محمد ورن عبده يوفتيقه وقامين هايه او مالمه قدن بيس عدل كتشوغي قوبل كسائل ايا فافاين دير ذا وحي كبيحيين كل مذي قدن بيه ايلا يشين مامولك قوبل كسائل سيدو كسو ورام يوريه عبد السلام الحرير وزيرك وسارد ريمها قده يدر كان جمهورية دا سومان لعلي محمد ورن عبده يوفتيقه وقامين هايه امان مهبا سعدال كهوالكو جوغي حروتا قبل قساحي لبربيرا ايا مانتا شاقين هولوه دا شغاي قبا قبا كنو يهين وزيرك ومانتا شجر عليد فوق افتقوري قمد احتوية دا ايا مقالة دا بربيرا ايا وحا او شاقين لكو مين لبدا لناعي اي شاقاقات ونح مرتي ما نتي دورا اتو اي سنمر كاسين اي شيران تلاد داد اوها او الى قارس دا طبام محبوس ورلقستو حير لبدا لناعي ربشدوه اي نحمرين الحمد لله رب العالمين مات في عمبي المريان وحنا كدوي في النماد هاوشي نمد جريدة حد كي جبان قوحينا وانا نقول ان قضي كي شغاقة بلح مكي عم قولي ما يشكل عاي محاويس اللي التبنية وانا قولي نودف كي رفشة السنية لو النحبة وحي كلاقي هو هاي مكان هاي نيانك عنك على قصود اللي يهدي الله يلاهده هو بي بابور با وحنا نتي رادي يقول ما حد حلنا يا مامك اما ديجان كا اما دجمدا ملح دجمدا هذي تهاي هو هاي برسابك هذي تهاي هو هاي ماير سبها ماير كا هذي اي تهاي هو هي هذي اي تهاي اللبانة دا ولا هذي ديجان كا ورد تي سي حجر الآن نورش غيي وانا دي اقول ما حد علني اضياش قبل كا هو ينك عوي كجي استهوا شيء انا وني سيدا وجد ماشي انه والله وصوت بارو هولي هنا اي هو هاي انا وحي علي iyo qolowle waxay ku dacwoonaysaa iyo waxaan gobolka waan ku qaadi doonaa waxaan soo yeelnaa Hargeysa hadii la ilaahdo halkaas oo jecel lahay inaan ku soo dhameystiro wixii burgufahay isku hayeen dawladana qaada si cadaalada cidii gardarna gartiida gartareeda la saaro cidii garla gartooda la siiyo ayaan hadii la ilaahdo aan maanta jecel yahay bulshada ka tagay Cabdisalaam Al-Xariish Uusmaan TV ga qaranka Soomaaliland Berbera وزيرك وزارة وحبرشة دي سومان لد مروة سمسن عبد آدن وحي كقيب قشي مناسبة بلارن او لغوسي سوغاتين اي اردي دي لما يساتي دوسي كسره اي فارح ومار اي مقالة درقيسا ففايت وركاس وحي نو هيا ورية علي محمد إبراهيم علي صحافي وزيرك وزارة وحبرشة دي سومان لد مروة سمسن عبد آدن او اي وهلين ايان اقاسمها قود اي وزارة ورفافين تا سومان لد حقيها حافيس كورفافين تا مدحتو يدا قدوميها xafiiska imtixaanaadka qaranka maamulaha dugsiga sare ee Faarax Omar waalidiin arday iyo marti sharaf kale ayaa maanta ka qayb gashay xaflad ballaaran oo lagu sabootinayay ardaydii dhameysatay dugsiga sare ee Faarax Omar munaasibadaasi oo lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee magaalada Hargeysa ugu horeyn munaasibadaasi waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwo Samsam Cabdi Aadan waxayna ku dheeraatay siday ugu faraxsan tahay inay ka soo qayb gasho munaasibadan ballaaran ee lagu sabootinayo ardaydii dhameysatay dugsiga sare ee Faarax Omar inaynu xaflad kasto ay leeyihiin ardaydu halka soo qayb galo
وليمن فارح رمضان وراح اسكول هذا آدي آد لو جهن كويني هاي الحمد لله ما تمر كان يبو يونيفورم كوجا يسي ديار كويهين سيب حبلو سيس عب قوت بيان إن أخلاق ذو دي يولاد بدن وكمل يا رنتي وحنا لاي هاي سيبا إن ماذا الله ضيع إن ماذا أخلاق دين آدوا هجاتية وأحكم بدلا أذايكو تمبرسنا يسابري ويقف كستبو كتجيا أنا وحلا جاي ويسير مديرين على هذا كتجو معلمين تونا قارميلا كلا تجان أرض يجي وحبر شديسو وعاقبة بري أذكى يو مسير كاجا يرير كاجا ينورش هذا يو واحد دسيس يو مستقبل كاجا أيه كل رنتهاي ما أنت أخلاق حماد عاتم يسو أما هداد مقاد قاد عنتو هداد سجار عبتو هداد بدأ عد عبتو وحويين أذاي كتن برسانة سا maamulaha dugsiga sare ee faarax oomar abdirahmaan muuso isna halkaas ka hadlayaa ka sheekay marxaladii kala duwanaa ee ay soo mareen ardaydan dhameysatay dugsiga sare ee faarax oomar agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maxamed cilmi aadan ilka caase oo isaguna munaasabadaasi ardaydaasi kala hadlayaa waxa uu u soo jeediyay ardaydaasi dhameysatay in waxbarashadooda si wataan isla markaasina wuxuu kula dardaarmay inay shacabkooga iyo lafahooga ay ka aniyan waxyaabaha iyo musibada ay leedahay tahriibtu isla markaasina waxa uu sheegay in wasaaradahan ay wacyigelin joogto ah ay qaranka ugu hayaan iyo shacabka reer Soomaaliland ba in laga wacyigeliyo wax kasta oo xun iyo tahriibta khatarta ay leedahay gabagabadii munaasabadaasi ardaydii dhameysatay dugsiga sare ee Maxfarax Oomar ayaa waxay shahaado sharaf gudoonsiiyeen wasiirada wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan iyo maamulaha dugsiga sare ee فارح عمر صحفيين تكاول قشا قوبل كاودر وحي سود وهيين باقي كسو يري وزيرك وفافين تي سومالد عبد الله محمد دار عكوسي كو ادنا حير كصحافة دا سومالد فافات وكاسو حينا هاي سفيه مي ياسين ورياشي كاول قلا مغالا مدحفة قوبل كاودل اي بور ما ايام مانتا تاقير بحضة وفيدي قوانكو كسا ساري وزيرك وزارة دا ورفافين تي داقن كي يوعي قلين تي اكو صحابسان ان اي صحفيين تو اسكر ديوان قليان وزارة دا ورفافين تي ayna ku dhaqmaan heerka 72 suxufiyiinta Soomaaliland ka hawlgala oo dhan iyo waliba ku dhaqanka heerka saxaafada ee waqtiga rayaale laga ansixiyay golayaasha kala duwan ee dalka waxayna wariyashina cadeeyeen in ay faa'iido u tahay baahda warbaahinta hadii ay heerkan sidiisa u fuliyaan waxaan ugu horeentii halkaasii ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal Abakar Xasan Caafi waxana uu tibaaxay sida tan waxaan halkan horta markii horeysa taageero buuxda aan u fidinayna wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Abdullahi Akuse go'aanka cad ee uu ka qaatay saxaafadda iyo qaabka loola dhaqmayo waxay ahayd in mar horeba lagu dhaqmo sharciga saxaafadda isla markaasina la sameeyo diiwaangelin wariyayaasha ka hawlgala gobollada Soomaaliland ee website-yada iyo kuwa wargeysyada iyo kuwa telefishinadaba taasina waxay ahayd mid dib u soo dhacday maanta laakiinse waxaan ku taageeraynaa ra'yiga iyo fikirka fiican ee wasiirka warfaafintu uu u soo jeediyay saxaafadda inay isdiiwaangeliyaan diiwaangelintaasi oo noqonaysa in suxufiga lo ogaado meesha uu ka hawlgalo waxa ayaguna halkaas ka hadlay wariyasha ka hawlgala guud ahaan gobolka Awdal ee magaalada Buurama oo ayaguna soo dhaweeyay go'aanka uu qaatay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland iyo yahay magacii Fadhiye Yasiin Cabdullaahi Fadhiye Lucky kana hawlgala TV-ga qaranka ee gobolka Awdal waxaan ku taageernaa wasiirka warfaafinta Cabdullaahi Akuse oo taageero xoog leh ku muujinayna go'aanka geesinimada uu qaatay warfaafinta uu soo saaray in loo sameeyo kaar lagu garto kaarkan wuxuu faa'iido u leeyahay meel kasta oo tagisid wuxuu ka turjumayaa waxa tahay inaad saxafstaa iyo inaad ahayd in raanti hadalkan uu wasiir Cabdi soo saaray ee diiwaan gelinta wariyasha ku saabsan in waa hadal sax ah wana hadal loo baahan yahay raanti wuu hadaanu haysan kaad diiwaan kaad lagu aqoonsado ee wariye jiray ma wariye waxa loo baahan yahay inuu noqdo wariye jiray taasina wariye jirana waxa ka dhigaysa kaarka maxay ahayn aqoonsiga wasiirka warfaafinta wacyigelinta hay'adda dhaqanka ko hambalyeenna xeerka 27 oo aad ay u taageertay saxaafadda Soomaaliland inuu dib u hawlgeliyo
حير كاسواي إن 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 أعوديين أما إن سعيين لبضع أقل وقص الرية. أنتي وركن كصوب حي إن وسيل بالفاخرين تأجل سودوينيا محايا لي إن وقذب مهمة أو لتعبن كرو إن وأنا كفر أحسن هاي إن أنتي أكو تري الصحافة دا واحد دريمي إيه نشرين إن معناه كذا بينك شتريك الصحافة دا. واحد هالكان سيب وحدة وتجارية. go'aankii iyo mowqifkii geesinimada lahaa ee wasiirka waafaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland uu ka qaatay ee saxaafadda ka howlgasho guud ahaan ba Soomaaliland xeerka number 27 oo ahaa xeer ee dawladdi hore ee rayaale ay ansixisay labada gole baarlamaan ay ansixiyeen markii hore Ilaahay ba mahalli xagga suuqanka mujaahidiinta Soomaali ee Sanaam waxay si ballaaran u soo dhaweeyeen siiba degmada Arabsiyo waqabadka xukuumadda Soomaaliland ee ku aadan dhinaca arrimaha bulshada dhaqaalaha iyo siyaasadda فافن دور كاسو حان مغلا دا قبيل كاسو دري وريه نمعان ديق إبراهيم مشاهدين تشمعية دا سوية علي تقمد عربسي ايا ما تسي بلاران او تاقيري وعقبت كبلاران حكومة دا وقروذين كاياي مدن احمد محمد محمود سيرانيو وقال يو احكرة ديا وانوينا اقود اقن مغالا دا سي عربسيو او اه مشاهدين تيا سنم هوين كوكي يو قاشو دباه waxaan qabash gooray baalkaasi ka hadlay oo qaar yahay waan weyn kala duwan waxaan hadaladoodii kamid ahaa xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay waxa haya in dhaxlun baaya ninka ay dhaxlun ayaan waxa leeyahay xaluun baa bakoorada leeyahay bakoorada ninka bakoorada haysa ee dhaxlunka qaba cadaadka kor ma dhigi karo xisbiga kulmiyo xukuumadda ninka shucaa ayna leeyahay shiri وحقبتك أي قفتين يوحي قفتين ويسكي دفتري أنا وقت مبارك يعني مركا واحد من أحسن مركا الشيئين إنه يوحي حسب يبدي ولد قلتي الشيئان يوحي دليل يا أرحيان الشيئان لكن هذا دليل تشوكتور شيئان ويقول أنا وحب الله مقبل وحب الله مقبل وحاسواب مع نقدره وي مركا أنا وحب الله حسب يوم عارتك وحاك بلا يوم الله كرقال وأنا أدعي أن الدولة مانتا عزتا يقول لنا إلهي من ورسل الكرسي يقول رات كي وقبوه يقول رات كل هاي والدولة ورسل وقبوه ويطاعي الدل كان عايز مسنتاي هدين طريق طاعي هدين ديخ طاعي هدين دو طاعي وقالوا قيمتي وأنا أدعي أن الدولة دربنا رعا رفصدنا هاي وحاولين هاي الحسبية ده kale ee wararka mudan ugu rumayno waxaan naqaan ee xisbiga shiiraha ee dowladda ayaan anagu taageerinaa xaqul kumeli wax kale waxaan ku soo anagu arkayna sidoo kale anagu arkayna loo soo mariyay ee loo doonayay waxa ay dowlad ee aynu leenahay qaran aynu leenahay ayaan doonayay tiina فالبوم الحظ صمر يا هو اللي جاري مركا واحد لاها نيكا ما تحتني من الدنيا ضاد إيو كسبشو هكول لك سد حكومة دنا إلهي بكرامي كرامة دنا إلهي دم بسارة ولا كرامي ولا ضاد أنت كده ما لسنا ساسي وتجنا لس حمقو يوتينا نك عدورة حكومة دنا تكتيك تعرف waxaan macbaareen ina macaarif kanan cidna u turay inay dalka caayay dadka caayay balaayay iyo qaajo iyo sanad bilay biyo wadaa ka waxa waxaan leenahay demeshay leen way dum soo ordiye waan ka talnay naadle diina tsa ku talnay saana waxa wax ka hagaagsan ku bedela iskooyeen anagoo joogno markay asnabta ah oo qaxan macaarif oo soo dheer galisay macaarifka goolosa madaxweynaha hay'ad Ahmed Maxamed Siiraanyo halkaa ku caayay oo ay ka mid yihiin haween iyo ragba ay halkaa ka caytamayaan ayadaasi kanu mutaysan waa nin maanta shicib baa soo doortay shicib baana halkaa keenay kursiga saaray nin caayar goob iyo dhex ku helay Maxamed Maxamed Siiraanyo annagu haddaanu nahay dumarkii ee sanadta waxaanu leenahay kaa maanta haya ee kulmiye ayaanu baaqi karnay halkan annagu waxaanu ka leenahay من برايو نصوم مرتين أو ورقة هاي من أو قربت نور جديدة رالي كما إيهن حكومة ما أنت وحكبت كيد وم مغلا وحي قسي وحي قدب وعلى عارك يا إن ده أنا إن لقد ترصدها حق ماها وحي وير وحن لانها عرّي
وأنا كوكو خسارني وما تيجي كدور تروح كوكو خسارتي حسب قال هو عم ببحه برلمان كنور تبل فراغ كلا بح وما تيجي ده نقول عن تكده وطبعا قبل كده وطبعا وعم كل الطريق يا هم اللي بيجي بقى أيه هذا السمي سي برأس صوت عو بربر صوت عو وأقول إحنا مسا هكيسة هكيسة وأنا معاندي إبراهيم تي في غركا قبلي وراك كلي تي في قيدين هيا وحا كاميدا حبنا كاميدا لاما كلا دواني وسارداء كاول قلو قبل كقبل ايو قالي وحقرت كلي ايا ما تسي بلارن وطاقر وحقبت كبلارن مدحوينة جمهورية سومالي لان يولي با سومك عابد برصابك قبل كقبل مصطفى عبد الشيني وواح برصابك يقود كرتيدا بنا برصادة سومري قبل كقبل ومدد يقود بيس وحقبت بلارن كموشي يقود هام بقبل كني قبل مسؤولين يو حكرت كي وسارة كلا تونا قبل كي قبلي وعرما سياري ما كلا وكال يا يو واحد اللي دو دي كم دها مدي واحد ويان وحقبت كا قبل كا وبرساب كي برساب حقينكو هرمود كي يهين ورمتي سفي عن وكب عين تي برساب كي سوى وحي رجوغي دولتنا وحقبت كي آذي آذ أسر ريا waxaan leeyahay wax la qarin kara ma wax qabadkoodu madaxweynuhuna laba qodobba uu ku mahadsan yahay ee magacaabista uu noo soo magacaabay Mustafa Cabdi Shiine ee Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo magacaabista uu wasaaradeeda uu magacaabay Shukri Haaji Ismaaciil Baandare labada madaxweynaha waa ugu mahadnaqaynaa ee qodobka saddexaad waxa weeyaan wax qabadka ballaaran ee xukuumadda ee maanta aan la oran karin waxa may qabay xukuumadu waxa weeyaan waxay wax ka qabteen kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka sida xafiisyada sida shaqaalaha mushaarkii loo kordhiyay dugsiyada hoose ee primary school ka laga dhaafay fi iskuulka waxa la yiri hadii aanad ka marqaati keen wax qabadka ballaaran ee gobolka laga wado amba gobolada kale Soomaaliland baa uu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamuud Xuseen Sinaaye laga wado hadii aan la sheegin oo laga marqaati kicin ayaan darawi waxay tusaale u noqotay oo madaxweynaha maanta talada dalka haye Axmed Maxamuud Xuseen Sinaaye aan ku dooranay ajendihii ay ummada u soo bandhigeen inay boqolkiiba 80 fuliyeen kulli horumarka aynu arkanay marka ay dawladda hore riyaalo ka guureen tan kulmiyada doorane siiraaya garwadeenka ka yahay waxaan u dooranay in waxa baylahda ay arkineen ka kala codka ugu gudbin inuu sameeyo hadda ay wadooyinkii madaxana kabeeshi ay madaxana wadooyinkii dhistay oo ay wadada ceeriga ugu weyntahay ismaahay waxay wadada waxay saaray badiyada madaxana arabsiya iyo wadada ay ku dhameystirayna oo jaalay iyo halkaas iyo ila tiisiyad brinoris ka weydiin ee hadda dawladda gabadhaan waxaan maqan tahay maalid u dhaxaysa dilay iyo kaabeed oo burbur ma jira wadooyinka waxa loo ognahay inay tahay ilaaha madaxweynaha ee dhaqaalaha iyo socodka taas oo aan ku amaanayna horta wax qabadka oo bara saaf gobolku oo qabtay iyo dardarta weyn qodobka labaad waxa ka hadlaynaa wax qabadka baaxadda weyn leh ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaaye iyo Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Siilaaye qabteen ka saddexaadna qolyaha mucaaradka ومن يجب ان يكون هناك مكان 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 هناك رسوله صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الله سلم يشكر الله آدم يعد أمام هذا مخلوق أمام هذا خالق أمام هذا قفوا روحوا ولا سنو شغل شو كده بيجي كده هسوع الله رسول الله كل رهن وأنا معنده إبراهيم تي في غرنا كا قبلي قاركم بيدا مضحنا قامات كا قبل كم جيعية وحقرت كلا وحي سكل وقت جوابين إذا ما يسوي شريان سياسين تمو عارض كا إسومالن فافانت وركاس وحينا هي ورية رضوان عديد xogwaran kan ay warbaahinta si wada jir ah u siiyeen xubno kamida madax dhaqameedkii wax garadka gobolka Marodijeex ay kaga jawaab celiyeen hadalada ka soo yeeray qaar kamida siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ah ee wadani oo eedeen iyo hadalada deelqaafa kula kacay xukuumadda iyo shacabiga
جيف عاقل عبد الرساق محمد أسكر إيه جيف عاقل رشيد محمد شامبيل إيه أضي متاين قهير أيه سيودة جيرو عمباريي هذا اللادة مدوين كي أدن بيه أي كوكا عيان معاردكا إيه لغو كالقايبين إيه سيدة أي شيغين بلشدة يوغو معاردكا الأسو جيدي تلوين كوصليسان إيه كشاقيان من نمضة إيه ودى جيركا إيه هورماركا أمدى وضي أشاس أو شرح يا أمورها حقورا كان أي ورباهين تأسيين وحكم ذا ذا اللذو دي سعيد سلبنا أف سعيد وكلي يكمو هالليني داني غاحينا تين وحسب يوردن أو معل قدومي هو دي تشوغو أيا دي قوب تشوغي وحي كدي ديني وحي أرين تاسي ورملا حسب يو ضد كدقيس ومفعنا يكيلا دينا ما نمقلين دي سعيد وحو نوشيغي برنامج كو دي يا جندو دي مركي كو قولستان وحي قبنا إني تاين حران مدارك أيو وزارة ده طور رضا وزارة دول حلوة مدار كل حلو بلا معنى أيام حلو إن برنامج كودي سياسيين تحسينا إن أنا هنا رجل سياسيين يأرن كوفي عن حسب كمنا أرن تحسينا وحيلات هاي نيت هاي أون أما وحي برنامج كحسب كها أيوم ببرتكيل تاين تاود في ما مجالنا هرجيسة يسوملن تولوين كذي دجموين كذي قبل ذيدو دل كواي سقمت دولة دل كواي سقمت ملك استنا دولة دوي ديكرتا هن أدولا يا أبني وطني نن وسير كاسو وطني كهل لي أفكوده وحو كده لعي وسير كا وسارد دا أخرين هل كا كلمة دا ويلس عيد صلب كلمة ماشاء الله ما يهين وطننا دي وحا بد مودا هدي كلمة دا بيني وين إن أنا الشعب كده قيب كم دا إن أنا عد بكدوني سلاسة إلى مغطى معارض كي يجمرون بان لي وارنما يوم وحا أباهان إلا معارضه يسوح عن باهني إن المدار الرجال وحل لها جاتيو معارك كداية أيها أنت هالصومال لي الصومال لان مركين وكهل لأنه إن برد كتبه هسعيد سلوب وسير وسير كنا ومدو ده وسير وياه سوى حفيز كم ورد سن ما ملدي سي تيل لقدر سين وحيد هلا قرر وحنو تاو أرجنا إن عنو ملاها كفير سن ده حفيز كي وسارد دي كليه هيدا لقدر سيد ده جامدين هلا قرر وحي كدي جنتها معنى دد كانوا مبهنوا حمله إن الرجال اللي جلين دق دقة وينو كبح يا سعيد سلو يو وضني واحد هدي أي كبحين ويان واحد وقال تاني أنا حق عديدي شوبي وزير كمان وزارة عافمات كيسو مال لذي مر ونمع حسين قودا وحي شهادنا يقولون سي سارده دي وقسري سي دوكسي عافمات كيهر جيزا ناسين فافران توركاسو وحينو هيا وري رضوان مدشن شهادوين كلغو قدوسين اي لبادن ارده اكو تقصي علون تن نيرسن كو اي برين ايين مدى صدح سندودا اغا سيمها فولين تا اروكا كالكالي ياشا يو امسوين كسو مال لان مر وفوسي محمد اسماعيل ايا شرح دي قرشاه هرقلين تا تقصاد كا علون تا عافيمات كي اهميه دا اولي دا هاي بلشادا اسلامر كان افتي مسيد دادال كلبادن ارده اي لي مادين مدى دي اي بوح براشادا كوچرين وحا سعودة بروغرام ليدا هدو perioperative nursing اما OT nursing وحا ليدا او دوت نيرس ها لسيو سبيشاليزيشن تخصص بريوبريتيف كا دوت كا توبان كميدي وحي كا يمادين غوبلدا جون كروچا معلنكا وحبري ارددن ايا كو اماني ددال كا اقونايد اي لي يمادين ارددن برتي علون تعافيمات كا وسير كحقين كا وزارة دعافيمات كا سومالان مر ونمع حسين قودن ايا او مهان نقضي ارو كا نيرسن كا يو ملسوين كا سومالان كانتا اي كاكتران كبعين تادي جيدا عافيمات كا اسلامر كان دي ريقلي سي ارددا صدح دا سناقاتي دروس تا لحر دا علون تا نيرسن كا تين سيدين اكسون ها نيرسن كيون مركي ورا نيرسن اي دوش كا هاين يمكن لكن تخصية بدن اي قادنا يان او قلادنا دفع دي صدحة دا يتاي الگو ترنگريا سيدا اي تياتر كا ورون تي چارسو هلاي يعني مر لبش هادا دا دا هلان وان اران كرا تاسي واحي موچيني سا ددال كا اي سميين أدبان إذن كم هذا علينا يا إذن كي والد كي هل كان يجي سوق عرسي بروت فيل كان عاف ما تقوى فيل إذا دو قف كار دكتور كأمن نيرسون كهدو قف كار سيدو إلى هاي كوجا أوجش قيو ما هالشقة كلي عباده أيها كوتشرته وأي واحد لقى لنا تان دت قف قبل عاد مجبر كوتشر سي وركا واحد رتشينا يا واحد برتين إنه نقو واحد إذن كان مستقبل كينا إذن أنفعة ومبدا أوجش قينا سان أجرسي سان سدر دبته أجرسي سان وأجمد على لسان وحن حفل ليش سومال أنا عف نيرسن كيو مل وفك وشيء يا أوركن وحن أجن هينو يا هاي رنتي أور أجوها ولن سيد نيرسن كيو مل وفت سومال لان أي أجمع ده دليل هاي أقانت أي برقتين ونا ورق عدل هاي أقانت يدون ما ركوا استعكت أنا يشرين كرسي كله وفكستو مل وفا أما نيرسن وحكوا يشوي نهرت حبين كان نقد أوركن وأوركن وأور إلى عليا وأضاده
حقوق ضدك الناس كأي مرافقة. mid kamida ardayda nursing-ka bartay ayaa mahad celiye cid kasta oo gacan ka geysatay duruusta ay qaateen gabagabadii madasha wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino gudoonsiisay labadan arday oo kamida ardaydii ugu sareysay ee ka baxa iskuulka nursing-ka lagu barto ee Soomaaliland maalgashada ka socday dalalka midowga Yurub ayaa waxay booqdeen dekedda magaalada Berber waxay ka dambeysay kadib markii magaalada London lagu soo gabagabeeyay shirkiga ganacsiga Soomaaliland iyo u dhaxeeyay dalka Britain ee lagaga hadlayay maalgelinta faafanta halkaas waxaynu hayaa wariye Muxtar Cabdiraxmaan wufti ka kooban maalgashadeyaal caalami ah oo hoggaaminaya la-taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee maalgashiga iyo xiriirka caalamiga ah ayaa soo gaaray magaalada Berber sidoo kale dhindhindheeyay qaybaha kala duwan ee dekedda magaalada Berber iyo dekedda ku soo dhaweeyay maray ku xigeenka dekedda Berber Umar Abakar Jaama markii hore wufdiga aad baan soo dhaweeyayna maalgashadeyaasha anigu dekedda ahaan wax badan badan baan adiga ilaahay idin ka dhawaan ka faa'iideysan doonaa sida la socotaan waxaan nimanka sameeynaa qaybtii containerska ee dekedda aan ugu talagalay hadda gacanta lagu hayaa dhaqsana wajigeeda kowaad uu naga dhamaan doono wufdigana gacma furmaan ku soo dhaweeyayna la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee maalgashiga iyo xidhiirka caalamiga ah iyo xubno ka socday wufdigaasi maalgashiga ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay maray ku xigeenka dekedda Berber iyo xukuumadda Soomaaliland sida ay dalka ugu soo dhaweysay waxaana ay sheegeen inay halkan ay u yimaadeen sida ay u dhayndhayn lahaayeen dekedda magaalada Berber si ay maalgashi ugu sameeyaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mustaqbalka runtii inta oran aan isnaqaanay runtii aad baan wufdiga loo soo dhaweeyay shalay tir madaxweynaha ku xigeenka xafiiskiisa ayaa runtii aad loogu soo dhaweeyay wada joognay waxay doonayaan maalgashi maadaama madaxweynaha baaqay cishada shirkii London ka dhacay ee 14-keedii ahayd kiibay ka soo jawaabay sidoo dekedda Berber cid walba ay u furan tahay waxaan hadda saakan soo dhaweeyay shirkii madaxweynuhu kaga qayb galay wadanka Ingiriiska maalgashayaashii ugu horeeyay oo hadda noogu yimid booqasho aanu tusayno sidii dekedda u horumarsan tahay salaam aleykum with the right levels of investment could turn into you know one of the jewels gudoomiyaha gobolka Dadmadheer wuxuu magaalada Oodan kulan ballaaran uu kula yeeshay waxgaradka iyo maamulka gobolka Dadmadheer sidoo ku soo waramayo wariye Muuse Saleeban kulankan maanta gudoomiyaha gobolka Dadmadheer la qaatay odayaasha waxgaradka cuqaasha iyo laamaha dawladda ayaa lagaga hadlay isla markaana lagu lafaguray xaaladaha amaanka ee gobolka iyo waliba sidii la isaga kaashan lahaa horumarinta gobolka iyo degmadaba isla markaana dhinac looga soo wada jeesan lahaa horumarka iyo wax wada qabsiga ugu horeyn isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Dadmadheer Sheikh Cabdirashid Cabdullaahi Cilmi ayaa kulankaasi ku furay hadallo ku taxaluqa waano iyo waxay soo sheeg intaasi kadibna taliyaha qaybta booliska gobolka Dadmadheer Gaashaanle Mahad Maxamed Shaqalle ayaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay xaaladaha nabadgelyo ee gobolka nabadgelyadu inkasta oo dal waxaan leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashano oo aan ka wada shaqeynno nabadgelyada oo bilis oo kaliya aan lagu halaynin qof kastaaba nabadgelyada dhinaciisa ka shaqeeyo oo wixii nabadgelyada khalkhal gelinaya qof kastaaba gacantiisa wax kaga qabto wixii ka awood roonaadana anaga hanala soo socodsiiyo anagu ciidanka biliska ahaan waxaanu markasta habeen iyo maalin aanu istaan bay u nahay inaanu adkayno nabadgelyada oonu ilaalino nabadgelyada gudoomiyaha gobolka Dadmadheer Cali Cawil Cabdi oo ugu dambeyntii hadalka soo xiray ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay iskaashiga iyo wax wada qabsigu isla markaana bulshada gobolka Dadmadheer kula dardaarmay inay fadhiga ka kacaan isla markaana gacmaha isku qabsadaan horumarinta gobolka iyo degmadaba waxa weeye nabadgelyada cid alaaliya ciddii muxuu ahaa taageeri sanaa diyaar baan u nahay ciddii nagala shaqaynaysana waxa weeye gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa si wanaagsan baanay nabadgelyadu gobolkeennu ay tahay sidaasaa horta ku huridaan ee ku seexda deegaanada soo marayna dhammaan nabadgelyadu way fiicnay intaa kadib waxaay taalla inaynu gobolkii dee ka dhigno gobol shaqaynaya oo muxuu ahaa gobollada kale dee la mid noqonayo oo weliba anigu aan isleeyahay dee kaalmaha hore ha ka qayb qaato laakiin haddii bulshadu kula garato weeye haddii bulshadu kula garan weydana waa ayaan daro marka waxaan leeyahay bulshada ood weyne ha ka kacdo fadhiga magaalada madaxda ku nooli maamulka iskaraf taagan hanala xisaabtamaan Muuse Saleeban Maxamed Telefishinka Qaranka Soomaaliland magaalada ood weyne
maamulka ka degmada baran iyo taliyaasha ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee degmadaasi waxay faafayeen dhirta ka bixiyeen hawlgal ballaaran oo lagu la dagaalamayo xaalufinta dhirta. Xogwarankan ay warbaahinta dawladda si wada jir ah u siiyeen mas'uuliyiinta deegaanka baran ayaa si qoto dheer ugu warbixiyay maraaxilka deegaankaasi uu ku sugan yahay. Mayrka magaalada baran Cabdalle Maxamuud Faatax ayaa sharaxay qorshaha lagu horumarinayo adeegyada deegaanka ee lagu kobcinayo adeegyada arrimaha bulshada, isla markaana iftiimiyo guulo ballaaran laga gaaray la dagaalanka dadka ku hawlan xaalufinta deegaanka. Hawlgal lagu wado joojinta dhuxusha iyo deegaamaysi la caadaystay taqsimeed ballaaran in la iska qabsado. Marka joojinta lagu soo guuleysteen, dhul badan oo ay soo qabteen iyagoo gacan ka helaya dadweynaha deegaanka degan, odayaal ahaan iyo wixii cadaysan ku jiraba si kalsooni leh ayay uga shaqeynayaan, kalsooni dad ayay siiyeen, waxay la shaqeeyeen ciidanka. Ciidanka odayaal saddex nool isugu jiray, dhammaantoodna ka wada hawlgeliyey deegaanka. Runtii inta badan waa lagu guuleystay, wax yar baa laga yaabaa haray oo lasii sheegayaa, iyadana waa kutuba jira insha allah waa laga joojinayaa. Laakiinse ciidanku waa ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen, insha allah way wadayaan weligsta bulshada iyo wixii dhibaya waa inay rabto. Maayir ku-xigeenka magaalada Baran Cawil Maxamuud Jaamac ayaa u mahadnaqay hawlwadeennada xukuumadda iyo bulshada Baran sida xilkasnimada ay ugu shaqeeyeen hawlaha horumarinta gobolka. Waxaa kale oo madasha ka hadlay taliyaha ciidanka wadooyinka gobolka Baran Cabdirasaaq Ciise iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Baran Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud iyo taliyaha ciidanka asluubta gobolka Baran Xasan Xulxul oo si isku mid ah uga warbixiyay xaaladda guud ee ammaanka gobolka Baran, waxaana sheegay in ammaanka deegaankaasi uu yahay mid aad u wanaagsan. Wararka kale ee gobolada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ayaa muddadan dambe ku jirtay seera baabiinta, kadib maanta waxa ay ka bilowday degmada Salaxley tuulada Aadana Bokor. Dhammaan baa dadweynaha ayaa soo dhaweeyay seera baabiinta sidii xoolaha nool loogu daneyn lahaa. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa asaatan waa maalintii koowaad ee degmadan Salaxley ay soo gudagalaan deegaanka tirsan maxaan ku raaday wasaaradda horumarinta miyiga deegaanka iyo ciidamada booliiska oo isugu jira degmada Salaxley iyo degmada Balgubale. Runtii aad iyo aad baan cid kasta hawshan qayb qaadanaysa ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu ballan qaadinaa maamul ahaan annaga iyo ciidanka booliiskaba inaanu degma ahaan mashruuca qayb laxalli ka qaadan doono oo aanu ka shaqayn doono sidii u hirgeli lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa wasaaradda horumarinta miyiga deegaanka, hay-adaha amniga, kuwa garsoorka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in tacabka faraha badan leh iminka aynu galay la joogteeyo oo qof kasta oo iminka aynu beerista baabiinay marka uu ku celiyo uu la kulmo xeer qaadeed culus. Kadib halkaa waxaa ka hadlay odayaasha, cuqaasha iyo culimadiinta oo dhammaanba halkaasi ka mid ahaa Xuseen Bigille oo ka mid a odayaasha dhaqanka iyo tuulooyinkaasi reer miyiga ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa iyo beesha uu maayirka u yahay ee uu ku hoggaamiyo degmadu joogo ee Salaxley iyo Kabaabigeeda. Waxaan ugu salaamayaa anigu waxaan ahaa Caaqil Xuseen Xasan Diiriye, kana tirsan shaqaalaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. In badanna lagu wada yaqaano u soo halgamayay arrinkaa maanta socda 5-4 sannadood gabagabadii beerahaasi. Seerahaasi aan waxba laga beeran ee lagu daranayo xoolaha nool ayaa dadweynuhu aad ugu faraxsanaa, iyadoo dhammaanba xoolaha lagu tabanayo sidii ay u manaafacaatan lahaayeen. Axmed Maxamed Cawaale, telefishinka qaranka, degmada Salaxley. Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay tartan dhinaca kubadda cagta oo lagu xusayo Allah u naxariistay ciyaartoy ka geeriyooday kooxda Ashuur Construction Company. Faahfaahinta halkaas waxaa inoo wariyay Jamaal Axmed Nasir. Xuskan shanaad ee loo qabtay Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Muuse oo ka tirsanaan jiray kooxda kubadda cagta ee Ashuur Construction Company ayaa lagu qabtay garoonka Hargeysa Stadium, waxaana ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, xildhibaanacna iyo weliba mas-uuliyiin kale. ciyaartan lagu xusaayay marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Muuse ayaa waxaa fooda isku daray labada kooxood ee Ashuur Construction Company iyo kooxda Hargeysa Stars, iyagoo 90 daqiiqo ee loo qabtay isla dhaafi waayay eber iyo eber, waxaanay ku kala baxeen rikoorayaal ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaaraysay Ashuur Construction Company oo ku badisay
أفر يلبا وحنا مدرشا سيكوب كي لغو قدون سيي كوحدا سيكو عياري سي عشور كونستراكشن كبري قبل قبل مناسبتا لغو حسايي الله هون حريستي مرحوم محمد عبد الرحمن موسى ايا وحكا الليح الليبان احمد ديري نعنع وحانو كبوريي دان يرادة دالكو اني آمنان دالكو دا او اني اوهنقل تاقين dalal shisheeye isagoo ilaahay ugu bariyay marxuumka inuu jannadii firdaws ka waraabiyo in marxuumka ka tahriibay in tiimka dhalinyarada ee ashuur waxaan ilaahay ugu bariyay ilaahay naxariisii jannay ilaahay inuu siiyo isii ku kale la geeriyooday la dhinteeba waxa leena walaalayaal ama aabayaal ba aabayaashi ma nahay tahriibtay naga ilaaliya tahriibtu xamad harto in waxaan bay tartaa oo dowaa in ka arkayo in ka in sheekada kubadeena ugu ciyaaray maanta wayna ka taxsiisi aynu sanad loo dhigo ay sanad guruub loo dhigo in xusuus inama du ka tageena ee tiimka haana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna mar hadii ay saaxiibkood xusuusteen oo aanay ilaawin waxaan leenahay aad iyo aad baan mahadsantihiin agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa isna dhankiisa uga mahadceliyay cid walba oo ka qayb qaadatay soo diyaarinta koobkan lagu xusaayay marxuum maxamed cabdiraxmaan muuse isagoo ilaahay noogu bariyay inuu jannooyinkiisii ka waraabiyo wararka kale ee gobollada Soomaaliland naga soo gaariyo waxaa ka mid ah munaasabadan hay'adda DRC ay ku qabatay degmada Alleybaday ee gobolka Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin waxgarad odayaal iyo mas'uuliyiinta hay'adda DRC mashruucan hay'ad DRCA HCF ayaa isku jiray siir loo qaybinayay dadka beeralayda ah agab fayadhowr kaalmo iyo kabla siiyay dadan yar ah iyo makiimadaha haruurka lagu ridqo mashruucan oo muddo hal sano ah ka socday gudahaan gobolka Gabiley waxa ugu horeyn hadal ka soo jeediyay isuduwaha wasaaradda beeraha Soomaaliland ee gobolka Gabiley mudane Deeq Maxamed Odowa waxaanu sheegay in xiriir dheer ay leeyihiin iyaga iyo hay'adda DRC Cabdi Cali Guuleed madaxa mashruucda beeraha DRC ayaa bulshada Alley Baday ku booriyay in ay u soo jeestaan beeraha waxa ayaguna hadal halkaasii ka soo jeediyay maayarka iyo maayar ku xigeenka degmada Alley Baday waxaana sheegeen in ay u riyaaqeen mashruucda ay hay'adasi ka fulisay degmada Alley Baday mudane Axmed Cabdul Qadir Fagaase madaxa dabagalka mashruucda hay'adda DRC ayaa sheegay hawshan HCF ee ay hirgelisay hay'adda DRC in aanay intaasii ku eekaanayn balse uu rajaynayo in ay guud ahaan gobolka ay dib mar kale iyo marar dambe ay dib ugu soo noqon doonaan mashruucyada aan soo qalamay DRC fuliso dadku way ka faa'iideystaan kulli waxa gacanta la idinka siiyay anigu sidaan qabo waxa aad iyo aad uga qiimo badan tababarada iyo aqoonta kale ee idin kara waxaan rajaynayaa si wax oo aan idinkana idinka codsanayaa tababarada iyo aqoonta aad ka faa'iideysateen mashruucan inaad bartaa ka sii wadaan ugu dambeyn waxaa isagu halkaasi hadallo dardaaran iyo baraarujin ah ka soo jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley mudane Cali Cabdi Cabdillaahi waxa aanu sheegay oo uu ku booriyay bulshada Gabiley in ay u soo jeestaan beeraha barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley waxa uu bulshada reer Gabiley uu kula dardaarmay in ay u soo baxaan una soo dareeraan diiwaangelinta madaniga ah oo ka socota guud ahaan gobolka Gabiley waxaan idiin sheegayaa gobolka waxaa ka bilaabay diiwaangelintii jinsiyadda lagu qaadanayay jinsiyadda muwaadin imika Gabiley bay ka socotaa kowdii bishay Gabiley ka bilaabatay hadday u badatay Gabiley 20 cashay ka soconaysaa waxaa laga yaabaa meesha ku xigtay inay Alley Baday noqoto waxaan idinka codsanaynaa inaad u diyaar garowdaan wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland waxay magaalada Hargeysa ku soo gabagabaysay toobar la xidha hoganka fiican iyo dhibaatada uu leeyahay taariibku kuwaasoo loo qabtay qaar ka mid ah ardayda dugsiyada sare ee Soomaaliland faafanta warkaasi waxaynu hayaa wariye Axmed Saki Daar Xasan wasaaradda waxbarashada iyo taaliinta sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duuleysa maankana ku haysa sidii ardayda da'yarta ee labeenta ee dalkani leeyahay ay u heli lahaayeen waxbarasho dhameystiran laguna barbaarin lahaa sida aqoon fiican ay u heli lahaayeen inta ay yar yihiin uguna sii tababaran lahaayeen habka hoggaaminta fiican ee dal iyo dadkiisa lagu hoggaamiyo iyo weliba urinta sheekooyinka ayaa wasaaradda waxbarashada iyo
تعلیمت سر ایسومال لان ایت و بروگسو جبهجبه سر آردکا کلاسوت دوکسیه دسر ای دولت دا گرهان قارکمید دوکسیه دکویال مگرده هرگیس جبهی لی و چاله ایولی و عربسیو خالد حاجی آدن عبدی و که لی مگ عقبان قبض ایوگم هل علی وزارت دو حبرشده ی تعلیمت سر ایسومال لان تب برکاسی وحنا ما هنگ ایو کلا وزارت دو حبرشده آرنتی انتی آمهاوشان کوچک چنی نم حد نو قرار گشی لب عرمات به هاین ردی کوابی حد می دی که مستقبل کوچی ترسه و آتا هو جامین تغییر داد تلباد نو حوی این صور روشان وحو المهاو قابح و آه این این شک حدودین کی صور نو نگل می آیند نقر نه قرار کمی دارد دکه غیب قدر نیست تو برکاسی هاب که جامین تفیعن ای عرین تشه کوین که ای کو آمانی وزیر که وزارت و حبرشده ی تالین تصریح جمهوریت سومالیلند مروصف سمع عبدی آدن و ای کو سیفیان مروخو دیش مدن این تر وحنا کو سو جب جبین دونا وروحی تیفی گران کسومالیلند این هی وحنا ورکه دل سعیتی آنیگو حمص علی بلا اصحاب تی یک لقب قاطی تمنتا ورکه دیارنتا فرسما ده اسکو دورید که بعدين لما أنت حدقتك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.